حمدا كثيرا طيبا مباركا يليق بجلاله، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الأخيار البررة الأتقياء وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، فاتقوا الله حق التقوى فإنها خير زاد إلى الآخرة. أما بعد، والله يال سابق ليسين خد بدأ أنه واحد كهذا ليس الموضوع عاد مهينة سكولا برار تشيلينا شعبنا هاي نرى وشارينا ينقصون نقلنا ينسي وضنا أما مسلسل ونار نغضا وحين كسر وموضوع إصلاح الله يقع تذكر لحظة هذا لها قاتشين رمضان بين كسر بحلي وحين سكولا ينين ونأتشنا حريد كأن الله لها إله الخالق سبحانه وتعالى وحنا لبعض بدبادة ذي ما يكون تفتاء إنا ينواناتشنا حريد كخلقي نحنيس oo dadka dhexdooda la ino wanaajinay inaga iyo dadka waxay noo dhaxeeyay in wanaajino inta awoodeena waxba inaan hadra marar hore in kusoo hadalay islaaha laakiin hadda dhinaca ay iska taageeyna waxa weyn tacallumu hada fan faniga isaga in la barto salaatu fiqhi ba ila raq soon ku fiqhi ahkamu leeyahay islaahuna fiqhi bu leeyahay islaaha marar badan baa la isku dayaa waanu fashilmaa wala budda min asbaab واحد ترى السبب فشلنا يا سلاح سبب حكم إذا يلا أنتك جل يا قارو رهيم وحكم إذا يجوا أنت على رهيم وحكم إذا يجوا يجوا لفت يود سلاحين بها بركب الفن نجا السجع أيه المرة أنت أيه كل جرنا هنا ولا لنا هنا وقت جا سيام أنتك تكنا يا ولد ران ما لين بقدر كسوق قادم دونا وفن اللي برتو كتب يفقه لقى قري عصر جنة شامع على الله قبحه فن الإصلاح بين الناس لكن وحو كقد ويها يسحب كأنه قهد إنه وهب إسلامي أم الدينية وهب كقاردو أي حل انت خلافات كوشة يعني يهب كإسلام كوكا لدوية وصدقة دينية وصدقة أما درين ردن دينية له ومر كادت في قلوب تولة ليسو دويني وأن لا يجن مقال فيه ماديات كلية نصوص تأب بين مرض بدن قصوى والرني بالرجل ليس إصلاحا وحبا أمانه في لمبا إنه النبي محمد عليه الصلاة والسلام ومضى أشياء يقول وهو كل ما يدن تسيا عمل درجة ذا لقو قارو أي كفل دي بدن تهي درجة ذي لقو قاري لها صوم كالصلاة ذا الصدقة ذا صحاب تهامين سلاح ذات البين وددك اللحظة ذا لو ناتي ددك وين أركي نام أنت وحيس خلاف سن حاسس كذا خلاف كوبتي شاركي وكوبتي وحكوبتي مقالو يمكن وحكوبتي قبائل كيس اللي عندك أنا دولة به تدكي مشروع بابا يسجل قضايا خلاف ويا آخر الزمان كفتنا دا قضا ناس دمبيلا يدالي ناس تدك حيوم باسوق ودعاء من إبليس كيبا ووينانا يو شمعية ركاب هنا أيامها النواب اللي سودا يسغو عرقة يعيل إذا مركها هو شاسي وحنا بقول نات المام يا سيدا إنه صلاة يا صوم يا صدقة رمضان وقد إني أجري الثواب يا درجة ميت كبضنا إني نكر هذه النوم وحي مسلم كان أحد يسمى مشكلة دي الله إني دفع مسكحل سارة قرآن الكريم كان إلى هاي آية بضم بين غفري إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون ذاتك إسلام كأشهادة هذا إني نحن ذو ذهقات شيء بقى إلى وأولا له نحريس إله إنه وكوه ليس يالك عبس والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين تدك ونكسنت إله أما نوح لواكو علم وكو عمل فلا عبادة ذو ذنوي ونكسنت الدومها إله إنا نحذو ذي وناتيا نبي عليه الصلاة والسلام وحاو حصي أفضل الصدقة إصلاح ذات البين صدقة أولا يكسرون وحب إيان تذكر نحن هذا الله وناتيه بل كان قضى بضع ينمك كهذا إنه وحب إيان دواء كاسا نصوص دواء بضنتهاي هو أساق منه وحمال داد سوي ما دولة أفقه وحبوا نكسروا إلى هاي وهران لكيها تذكر نحن هذا الله وناتيه معروف كيه وناك والله إصفرين داغ الله بحنين waxaa haday dadku ku shiraan shirarka Ilaahay uu ogol yahay raali buu yahay kii kalena maaya ma ogola
waxaan markaa qodobada ka mid ah aynu ka hadli doono xaaladaha wax la islaaxin karo iyo ujeedooyinka laga yeelanayo iyo shuruudaha loo xidhayo iyo aadaabta uu yeelanayo qofka ama ummadda ama dadka wax islaaxinaya. Dhowrkaa qodob. Qodobkaa hore nusuusta haddaynu intaa ku dhaafno oo barar badan aynu ka hadalnay meelaha wax laga islaaxinayo la hagaajin kara la fudaydsanayn waxaa ka mid ah xaafadda gubanaysa oo qabaailkaa kala dhimanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laygu yidhi maanta waxaa iskhilaafay qoladii quba deganayd waa koonfurta Madiina, koonfurta magaalada Madiina, masjidka Quba dadka degan iyo xaafadda. Asxaabtu la hadla wuxuu yidhi idhaabuu binaa nuslixu baynahum, halkay inaan fadhiyna waladayna kaxeey aan soo hagaajinay. Jamacaan mararka qaarkood kaga habsaamay Nebi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid oon la fudaydsan karaynin qaraabada, aan idhaahdo cafwan xaasleyda, ninkii xaaskiisu hadday iskhilaafaan yaa la odhan maxay sheegayaan dee ha iska yaro murmaano, nin iyo gabadhii colla maaha nabadna maahe, dee ha isafkartaan ama labadoodayo dee xaafadoodii ha la wadwadaan, culays baa la saaraya, iyaga laftigooda u mudakharibi karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa hadyigii dariiqadii uu wuxuu xalinayay baynu markaa daliishanaynaa. Inantii uu jeclaa faadi buu tegey, markaa wuxuu arki waayey caliya, wuxuu ku yidhi inaad erkaamee waanu isu caloonna haggaas uu kacabayt wuu raad gurada caliya arkada masaajidkuu tegey Cali ibn Abi Daalib iyada oo uu hurdo oo boodhkuna jirkiisa gaadhay. Nebigu wuu kiciya, wuxuu yidhi qum aba turaab, qum aba turaab, cafaarow ka kacbu, waa la kaftamayaa. Qoyskiisaasuu isugu soo celiyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam kala carooday. Magacaasina aad buu Cali u jeclaa maadaamuu Nebigu u bixiyey kulana kaftamay. Dadka deymoobay baanu Nebigu fudaydsan jirin, macnaha arrimaha garsoor intuu ku xalin jiray waxaa ka badnay sulaxa intuu ku xalin jiray. Laba asxaabi ayaa dayni u dhexaysay, waa Kacb ibn Malik iyo ibn Abi Xadra ninka la yidhaahdo. Kacab baa ninkii uu deynta ku lahaa masaajidka ka helay, waa kaasoo uu ku dugleeyay. Halkaa dhig buri deyntii la dhaqaaqi maysa, war waan bixin doonaa wax iga daago, wax alla waxaan kaa daynayaa ma jiro. Laha jecladu waa balaay, asxaabaha dhex mar masaajidka dhexdiisii haddii codkii kor u kacayna Nebigu aqalkuu ka maqlay, waar Kacabo wax ka daagun war adiguna imika inta kala dhig. Saasuu ugu dhammeeyey. Qabaailku Nebigu aanu fudaydsan jirin, maalin maalmaha ka mid a Rasuulku sala allahu calayhi wasalam war baa soo gaadhay, warkuna wuxuu kaga yimi labadii qabiile waaweynaa Ansaar, Aws iyo Khasraj la odhanayo, ayaa iyaga oo meel fadhiya oo ku shiraya oo sheekaysanaya faraxsan ayaa nin yuhuudiyaa soo maray. Yuhuuddana waxa iyo gaalada waxa ugu daran un muslim midoobo isjecel, midhkay aada istaraatiijiga u ahay, wax walba ku bixiyaan waxa weeye muslimkuun iskhilaaf dadka muslimiinta. Ninkii yuhuudiga ahaa uu dhaafo nin dhalinyaro gabayga yaqaano doona, wuxuu yihi qoladaa u tago, dagaaladii berigii hore jaahiliyadii ay islaayeen gabayada isu tiriyeen, ka dhex tirisi adiga oo aanay kugu baraarugin oo iska dhigaya nin meesha sii fadhiyay. ninkii gabayadii buu tiriyey, sidii xaaraama cunaheen oo kale gabayadii la isu tiriyey ee naxligii iyo qabyaaladda ahaa kuwii buu ka dhex tiriyey. Dabeedna dadkii bay saameyn ku yeelatay arrintii, macnaha way istaarmeen ama sida gaadhigu u kululaado kale u kululaadeen iyagoon isogeyn. Kana yidhi sidaa ma ahayn, kii kale yidhi maya u ahayn, maalinta annaga idinka badan, ma inta dhimataa badnay, waa hala yaabin asxaab. Gabayadaa iminka qaarkoodba haddii halkan aan ka akhriyo ama mid inaga inaga mid akhriyo, dadka khudbadu aanay joogin ay kala dareerayaan dad kala jaamaca u fadhiya khudbadda dhagaysanaya, ka u sahlan isagoo laga yaabay inuu reerkooda u cadhaysay baa laga yaabaa inuu dhaado reerkooda daraaddii u cadhooday, war masaajka buuqaha laga daayay. Almuhim, asxaabtii waxaa bay dhaahdeen markii murankii sii dheeraaday, dee maxaynu isaga faalinaynaaba, maynu imikaba bilowna, dee aan ballanaba. Nebigaa soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyay aayaadkaas ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey, wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaan faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Sawir dheer buu ilaahay ka bixinayaa xaaladii ay ku sugnaayeen waqtigii jaahiliyada, iyo say isu layn jireen, iyo halaaga haystay, iyo islaanimada siduu ilaahay ku badbaadiyey. Dhiiggana saasoo kaluu nebigu dadka ugu dhexdhexaadin jiro
يهودنا دحريه روح لو دلي نين كميدا اصحابتي نبيغا رضوان الله عليهم بركا غير انصار روحي وشيكت يهوديه روحي نين كان ايا يغا نغا دلي عطينا ويوايه بركا وحلو يهودا يدين دارمس ديما يهودي با دارك حبايه بينه وي مريه كنت كولبا وي مري هذا بينك دارتم ده محام كدارنا ما نان اركينين سجى صلح كجلام كتير بحير رسول صلى الله عليه وسلم الرماعة صار محوين محكود ذا لين بودد في قلوب تودين السود ويا كلا كعما واحد شرق قد يضاه طبع فق جيو فن جاي مقتشي نواتني أقون تيسين الرماعة صلح لججل كره يا وحيابها صلح لججل كري إني نكلا وقانه وحيابها صلح لججل كري إنه حكم بذا هو لججل كران هالرئيسينه waxyaabaha boona suluuxa laga galo waxa kamida dadka hore aynu soo sheegnay aan kala maarmay ee aad noloshoodu isugu xidhantay kala guuray nabigu wuxuu kala qaaday jaarka baadiyaha iyo jaarka baladka ama magaalada marka jaarka nacaybshiya dhaxmara jaarka magaalada ayuu ilaahay ka magan galay waxaanu ku saabeeyay jaarka baadiyuhu kala guuraayay jaarka magaaladu ma kala guurayay nabigu kaleey salaatu wasalaam waqtiyada صلح في عينها وحكم إذا أرموا مركي أو سهليه أنقر صربا وباهنين لكن ضدك أي فعل تما يام ضدك أي آل لو قد ذا لو قلوبته ذا ليسو سوعي ليولا نحن حاديا وناس واختيا صلح في عينها وحكم إذا قف قادقة مركي أرموا كلا بحوايا طلو كيبا حق لي إنو مركي أصوى كلا إليقي إذا دور وحسو داية وصلحا وككلا ترى أيها الضوان ما دام أنت أن كم ربط توافق هانا يعدان ويدي مرك القبائل بلبل عرنا ومضى إسلام ككملة خلاف ونحمرة مرك قار كود باي أتكاتها سلسلة دون الدائرات باب القضاء كرسور كين لقونا مايو تانا وحفي عن إيادة نصلح شيء قال الله إلا هذا إيا تناسك حالة صلح آنو بلاني وحكملة حقوق ذا إلهي مركو قلو وحقوق إلهي حدوده يدا صلح لقى مقرى رسولكنا صلى الله عليه وسلم كدقة حير عقابات إلهي وضعك كله يكون ضم محكمة هريناد إن أرقي صلح لقى مقرى صلح وقت يدا آن حرام تويان الضناني وحكمنا لبقف أيام إلى عدة هين الضالين مدنوا مطلوبة ولقر درين كان ضالين كي كوقب سكو قدي ميسي تقول لي marka waa la arkayaa way muqataa kan xoolahiisa uu ku haystaa usura khaaka daliman aw madluban xaaladi la yiriway war waxaan adigu ma laayn hebel baa lahay iskaga hado ka toobad keen un baa furan laakiin arin ku hadda maalay baro jara ku qabsadii un baa markaas si soconaysa taasina sax ma suluhu waxa uu leeyahay shuruudo shuruudaha waxa kamida suluh lagu gali karo waxa laga suluxtamaya أما شروط صلح أمرك الله قال إن شروط الله راعين دين تكوهدنايا نبي عليه الصلاة والسلام يقول كل شرط ليس في كتاب الله فهو باطل هذه صلح بها هذا كرسور بها هذا هشيس بها هذا شروط الله وحده دين تخلاف سن حلال الله حرام سن الله حلال يستنايا أما شيء حرام الله حرام شنايا صلح حاصل ما سعناي أما شرط قاسوا باطل النبي عليه الصلاة والسلام waxa kamida aan heshiis shuruudaha loo xidhay suluxa illa badal in ay raali ka noqdaan oo isagu garsoorka wuxuu kaga duwayaa cidda loo xaq suluxa loo sameeyay la isku soo jiiday la dhaxdhaxadinayo waxa arrinkoodu ku hirgelayeen labada daraf oo golaadaan shuruudaha suluxa ay kamid aad waxa ugu muhiimna oo qodobka shanaad inay ogaano suluxa ahdaafi laga leeyahay ujeedooyin دي دتك لا دخل ايو واد بين هي متهي ان امه دخل ليس اي وجهد لهين وجهد لا سيرا اي كلان هي وحا كو كا طلب الاجر والثواب من الله سبحانه الهينا الاوال مريك دونين وعباد وكان المشايع عليه الصلاه والسلام امه قلوبته لا اسكو سو عليا ان عباده وين تها القران كي حديث كي نفري مركا الله ان اجر كي دونين سيدا أي شيء يسا آيات دهرين وصو آخرين لا خير في كثير من نجواه إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس قيم تيدا الدنبيل هاي وحوة المعباب المرين تيوين إني إليهين دهتاوح إصلاحين أيام
marka aduuna ku doonin mushqaad lagu siiyo ammaan laakiin xil ku saaraa oo ummadda kaa saaraa ood gudatay ilaahood ugu dhowaanaysa weyn waxaynu ku raadinaynaa ujeedooyinka ka mida taxqiiqu mabda'i tacaawuni cala albirri waaltaqwa ummaddu iskaashi bay lahay samafalka isu kaashanaysay kaana ynaynu soo celinay wtacaawunuu cala albirri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan waa ujeeda aada u muhiima dadku wanaaggana inay isu kaashadaan iyo khayrka xumaanta iyo sharkana aanay isu kaashan tii baynu soo celinaynaa walaaltinimada dhimatay iyo mafhuum lukhuwa cala atawfiiqi waaltaraabudi waalmawadda walaaltinimadii dhaawacantay lasoo celiyana wax weyn baa inagu jira oogitaanka iyo hirgelinta diintaa ku jira markastoo dadka muslimiinta iskhilaafaan ku dhaqankii islaamka iyo u heelintiisa iyo guushii cadowga laga guulaysan lahaa ayaa wixii o dhan meeshay ka baxaa markaa guusha islaamka uu guulaysanaya iyo heelimaadkiisa ee ka mid tahay dadka in laysku soo celiyo waxaa ka mid a nasiixadii badlu nasiix qofka muslimkii walaalkiisa kale nasiixu ku lahaa inuu dab kusii rido may ahayn shuruudaha waxaa ka mid ahaa xuquuqday muslimku isku leeyihiin annusxu likulli muslim asxaabigu baycad iyo heshiiska islaamka nebigu la gelay wuxuu yihi islaamkan kugula heshiyay iyo qof walba inaad u danayso markaa qofka walaalkaaya markaad sulux u galayso waad u nasiixaynaysa waxaa ka mid a ahdaafta asacyu fii satri cala almuslimiin dadka muslimiinta cawradooda in la asturo cadowgaa ku wiirsanaya iyagaa ceedoobaya fashiraad badan bay ku dhacayaa markaa inaad sulux ka gashaa u asturaad weyn man satara musliman satarahu allah duca nabi baad ku helaysa nebigu wuxuu dhi calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka asturo allaha asturo markaa dadkaa isku ceeboobay isku mashaqoobay ee magacu ka dhintay markaad adigu suubaa salaaxayso eed suubinaysa dhexdooda waa asturaad weyn ajrigaana waad ku helaysa alxirsu calaa iqaalati cafaraat alcaafiriin dad waxaa jira iska wanaagsan oo maruu maradu ka yar dhacday amasan biraxday kuwaana waxaad dadka ku waaninaysaa maanta in loo dhaafo ila qofkii caadaysta muu ahayn waxaa ka mid ah ahdaafta ixyaau haadihi sunnati aljamiila sunnadan oo dhaqankii nebiyada iyo asxaabta iyo saalixiinta ahaa in lasoo nooleeyo oo dadku ficiltan iyo wuxuuna u arkeen inay markaa kala cad koostaan dhaqankii wanaagsanaa sidaas u ahaa waxaa ujeedooyinka ka mida inaad ku hesho duco wanaagsan dadka ilaahay baa kuu ducaynaya oo labadii istilaad kuu ducaynaya oo ku weysaseegaa kuu ducaynaya wixii o dhan markay mushkiladii dhammaato waxalla wixii laga warwarsanaa baa la odhanaya yaa dhammeeyey dadkaasaa dhammeeyey ilaahay khayra siiyo adoo iska hurdaa laga yaaba in lagu duceeyo markaad dadka warankii ka goyso qodobka lixaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan aadaab wasifaatu saaci walmuslix waalwasiid dadka guddiyaasha ama xalin khilaafaad isu taaga aadaab bay leeyihin aadaabtaasina aad bay muhiim u tahay kow waxa ka an yastashcir annaha cibaadatun yaquumu biha istijaabatan liamri illah qofku markuu hawshan isu taagayo amaralu qaadanaya amarada kale o dhanka ilaahay baa ka horeeya kaasuu markaa qofku u taaganya fataquu llaha waaslixuu daata baynikum ilaahay baa dadka amro waxa uu intu ilaahay ka cabsataan dada shahaadanayaatiin dhexdiina hagaajiya waxaa ka mid a daacadnimo adaabta waxaa ka mid a inay jirto wax la yidhaahdo daacadnimo iyo ilaahay wax laga doonayo sidaa ilaahay uu sheegay waman yafcal dalika ibtigaa mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima qofka islaaxaa u sameeya isaga oo ilaahay raalli noqosho kaga doonaya fasawfa nu'tiihi ajran kabiira ajran cadiima ajri weyn baanu siinaynaa buu ilaahay subxaana waxa qur-aanka kariimka ilaahay uu ku xusay islaaxa ama dadka dhexdooda marka la wanaajinayo ee qabuulku imanayo inay daacadii dadka dhex galayaan oo iyaga laftigooda aanay ahayn dad isku shidaya ama isreebaya ama ficiltamaya oo islaax u bahan saynu hore usoo sheegay alladii yaxtaaju ila alislaax laa yuslix ka islaax u baahan waxma islaaxiyo markaasaa ilaahay wuxuu ihi yuriida islaaxa yuwafiq illaahu baynahuma dadka wax dhexgalaya haddii ay wanaag doonayaan kuwa iskhilaafsan laftigooda ilaahay heshiisiinaya kuwa dhexgalaya hadday xumaan u jeedaan kuwa murmaya murankooda sii badanaya waxaa ka mid a dadkaa wax islaaxinaya inay yihin dad akhlaaq wanaagsan oo dulqaad leh oo xalaasha iyo xaaraanta kala og oo kala garanaya wixii isku dir ah iyo wixii islaax hadallada ka dulduulaya qaar inay isku dir noqon karaan iyo la safasho
qaarna islaax waynu kala garan karaa. dadkaasi dad ku sifaystan bilxilmi wasicati lbaali wasabri waltaani wacadam alcajala, dad dulqaad lahoo degdegayninoo horow soo fadhiyayno inaga dhammeeya ahayn arrin siduu ku dhammaanaya iyo goorbu dhammaanaya un hankoodiya. cilmiga sharciga waa dadku wax ka garanayaan si xaaraanaanay ugu dhicin. marar badan baa iyadoo wax dadku ay islaaxinayaan diinta ay khilaafaan, ilaahay ka cadhaysiiyaan, ummadda dulmiyaan. marka caalim dadku inay wadamada noqon karaan, laakiin qofkii baabkan isagaa way wax uga baxsan yihiin diintu waxay ka tiri khabiira fii majaali nisaac, waana wuxuu kasoo arkay qofku khilaafaadka xalintiisa. qofka muslixa ah wax hagaajinaya shuruudaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah an yakuuna muxaayida, inuu yahay qof dhexdhexaada oo hadduu marka horeba qofku dhan la safan yahay ama dhinac lagu tuhmayo waa laga daayaa, arrinkaasii fogaanaya. wanaag kasta iyo sharci kasta hadduu keeno waa sii durkaya arrinkaas. idan waa in la ilaaliyaa labada daraf iyay ku kalsoon yihiin oo dhexdhexaada. qofkii oo dhinac loo tuhmayo go-aankiisaan la qaadan karaynin, shaydaankuna sawir kaluu siinaya dadka. waxaa ka mid ah an yataxara alcadl, cadaalad inay jirto, garsoorku siduu cadaalad ugu baahan yahay. suluxa iyo isu jiididuna cadaalad bay u baahantay, qur-aankaaba sheegay. alla waxa uhi faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu ina allaha yuxibu lmuqsitiin, dadka dhexdooda wanaajiyo cadaaladana ilaaliya. oo waa tii aynu horow soo sheegnayo ka qawmiga ah ee awoodda badani ama maalkii madaxtinimada leh markuu mid miskiina qabsado ku habsado, haddii la ydhaha islaax ka galo oo warkaa weyn waxa loo daayo miskiinka wixiis hala kala baro, taa cadaalad lama yidhaahdo, waa dulmi. aadaabta muslixiinta ama dadka wax dhexgalaya aadaabtooda ugu muhiimsan waxaa ka mid a xifdu lasraar aw asraari lmutakhaasimiin, dadka murmaya sir bay leeyihiin waa in sirtooda la hayaa, guddiyaasha asraartooda waa in la hayaa. waxyaabaha dadka kaleeriya waxaa ka mid a dadkiibaa neefneefaya, dadkii dadka u dhexeeyabaa midiba qolo ayuu in yar u neefayaa u sheegaya, dabeetana wixii ay soo wadeen baa sii baxaya, kadibna way kala kacaysaa, waa laga sii tabaabushaystaa. waxa uu leeyahay Fudayl ibnu Ciyaad, imaamka la odhan jiray weynaa, almu'minu yasturu wayansax walfaajiru yahtiku wayucayir, qofka muslimka ahi ceebtana wuu asturaa iyo sirtu hayaa, dadkana dantoodu ka raacaa wuu daneeyaa. qofka liitaana dadka sharaftoodu meel kaga dhacaa wuu xantaa, wayucayir waxna wuu ceebeeyaa. idan intaynu ka qaadan lixdaa qodob baynu ka qaadan lahayn fannigan isaga ah, macluumaadka ku saabsan ilaahayna waxaan ka baryaa ummadda inuu quluubtooda isu jeediyo, xaqana uu ku walaaleeyo, shaydaankana uu ka dhex saaro. allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca waarina albaaila baaila warzuqna ijtinaaba rabbana laa tuzigh quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata innaka anta alwahaab allahuma aslix alcibaada walbilaad allahuma aslix alcibaada walbilaad اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه